bismillaahi wakafa asalaamuullaahi calaykum udanayaal iyo marweyin dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southern media cooboration oo loo soo gaabayo s m c isla markaana marar badan warar xaqiiqa aada ka heshaan gaari qarax ayaa jira sida aan soo qornay si ummadda soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay uga badbaadaan khatarta qaraxaasi lagana yaabo marka aan sii sheegno in bartiisi uu ku fashilmo oo ma arkaysa magaalada lala <mile> damacsa ayaaan la soo gelin walaalayaal gaari aada u weyn oo qaraxa ayaa la diyaarinayaa hadda sida warbaahinta southern media corporation ay idiin caddeynayso gaarigaasi qaraxiisu caadi ma ahan waa kii beledweyne lagu qarxiyey ayuu ka badan yahay ama uu ka xajmi weyn yahay waxaana la rabaa dad fara badan oo soomaaliyeed in ay ku geeriyoodaan gaariga waxaa loo wadaa magaalada muqdisho waxaan hadda idiin sheegaynaa meesha lagu diyaarinaayo ayaan hadda inta idinka sheegi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo gaariga waxaa lagu diyaarinayaa beer ku taalla duleedka magaalada afgooye aagga basra oo hadda ka hor ma arkayse farxaan qaroole generaalkii taliyihii ciidamada haramacad lagu dilay oo lagu shirqoolay bartaasaa lagu diyaarinayaa hadda aan idinla hadlaayo maantay bilaabeen laakiin maanta uu fashilmay in gaariga la cabbeeyo gaarigu waa gaari nuuciise u d ah u d qaraxyo laga buuxinaya meel ay dhahaan alifow iyo gaalgub meel ay dhahaan xagge alifow iyo gaalgub beer ku taalla ayaa lagu diyaarinayaa welibana beertaasi dhanka afgooye ayay soo xigtaa beertaasi lagu diyaarinaayo waxaa iska le nin mahad salaad ay qaraabe yihiin ama ha taabsadee ama ha gatee ayaa iska leh wuxuuna qabaa gabar raxoweyna oo lagu magacaabo caasho xasan ayuu qabaa gabadhaasi ilmo bada fara badan bay u dhashay waana dadkii kun sagaal boqol sagaashan iyo kowdii markii dadkan ay qabsadeen dhulka ma arkayse dadkii lasoo qabsaday waaye oo la qabsaday oo tolkeedaba aan xiriir lalahayn marka carruur fara badan bay u dhashay beerta caashe xasan coan way gabadhaasi beerta waxay la deris tahay nin la yidhaahdo e cusmaan caliyow oo beertaasi dhanka waqooyi deris kala ah beertana waxaa weeye ninkan ceyreed iyo gabadha raxweyn isqabaa oo hadda baabuurka lagu diyaari dhanka koonfureed ayay macnihii ninka ay deris kala yihiin cusmaan caliyow caruur fara badan buu dhalay isagana waa uu geeriyooday dabcan iyadan caruur bay u dhashay ninkan baabuurka marka maantay ayaa dad shaqaalaha loo yeeray waxaa lagu yidhi moos ama muus ha lagu raro qeybta hoose muus wax yar hoos ha la dhigo haddana markaas kadib balastarooyin oo bani'aadanka cadaaba iyo alaabihii qaraxyada waaweynaa ayaa loo keenay dadkii marka loo keenay shaqaalihii way fiiriyeen way kala carareen today qofka beendhaha ee dadka in lalayaal rabtaa kaa akqhrisan mayno way kala carareen shaqaalihii qof walba waxaa weeye markuu arkay qaraxyadan baa raraysaan baabuurkan a ka buuxinaysaan marka la yidhi shaqaalihii meeshay ka baxeen adiga bal ii sheeg way kala fiigeen shaqaalo kale a loo yeeray shaqaalihii kale ayaa beritoole ballansan baabuurka ma rarmin muusk ayaa qeybta hoose la dhig dhigay baabuurkaasi beri inay raraan bay doonayaan maantay doonayeen inay raraan isla markaana cawada ay geliyaan waddada ay dhikaarada ilan mahad salaad baa la shaqeeya inay marsiiyaan jidad jidka markaasi kadib muqdisho ay geliyaan bay doonayeen marka gaarigaasi waxaa laga yaabaa sheegista hadda aan sheegayno sidaas inuu ku fashilmo war ma taqaanaan caan waaye beerta caasha xasan aacisha ayaa loo yaqaanaa beerta ah cishe xasan oo raxoweyna ninka mahad salaad qaraabada yihiin qaba beerteeda beerta ninkaasi ayaa lagu diyaarinayaa gaariga yuudiga hadda meeshuu yaalla hadda now maantay inay dhamaystiraan ooay rabeen uu fashilmay qorshahaasi shaqaalihii ayaaba naxayba waxa lagu raraayo marka shaqadan qabta la yidhi way kala fiigeen qof walba fagaarta dee qaraxyo waaweyn baa la raraayay balesterooyin iyo adduunyo baabuur u d from burdon up to burdon adiga hoos ilaa iyo kor in la buuxiyo marka walaalayaal gaarigaasi berriyaa la rabaa in la raro wuxuuna u socdaa meesha la yidhaahdo magaalada muqdisho danta laga leeyahayna haddaan kuu sheegaya maadaama macnihii mooshino fara badan ay yaallaan maadaama siyaasado is diidan ay jirto xasan shekh maxamuud nafsadiisana ma arkayse macnihii raggii uu ku tashanayay sida aadan madoobe iyo sacdiya hadda ay ka hor yimaadeen oo mahad salaad iyo iyaguna ma arkayse manihi loo yeeraayo oo fashil uu taagan yahay macnihi in ummadda dhinac kale ay u jeediyaan waxaa la rabaa dad fara badan in lagu laayo in la geliyo meelaha bubliga ah oo macnihi mawjadan hadda ku kacsan mahad salaad iyo rooble iyo fox hadda iyagu saaraya in dhan kale loo rogo haddii dad badan ay dhammaadaan mawjadan waa laga degaayaa mawjadaana loo idaacaduhu ay u jeysanaayeen intaas dadaa dhimatay guryaha burburay babababa sheeka noocaas qaraxan waa uu ka culus yahay kii beledweyne oo la geliyey xeradii aada ogeydeen lama galaay kan ayaa saddex jeer ka culus haddanba kuu sheegayaa waa laga yaabaa afkeena ilaahay inuu ku fashiliyo dadka ay ku badbaadaan waa laga yaabaa in ma arkaysa in adeyg ay sameeyaan ay mar kale inta ay bedelaan meel kale ay kusoo raraan way dhici kartaa gaarigu inay beddelaan way dhici kartaa laakiin gaarigu waa yud maantay fashilmeen inay dhammaystiraan annaga marka hataa sawiraan ka keeni karnaa gaariga laakiin munaasib noomaan hadda gaariga waxay doonayean caaw inay geliyaan annaga marka qorsheen wuxuu ahaa gaariga markuu sidaa usoo dhaqaaqoy inaan idin sheegno si kantaroollada aada u ogaataan dhexda markuu soo maraayo maarati inaan live ka sheegnaan rabnay laakin gaarigii maanta ma rarmin intaas ishaan ku hayn marka gaariga mahad salaad iyo tiimkaasi iyo damujidiid baa soo wata waxayna doonayaan in dad fara badan oo shacab soomaaliyeed ay ku dhameeyaan marka reer muqdisho iyo dadka ma arkayse macnehii alifow iyo gaalgub kolley ma arkayse waan udigay gaariga kolley iyo kolleyba manihi beerta lagu soo raraayo laguma qarxin doono qarash badan baa kaga baxaaya waxay doonayaan in bartamaha magaalada muqdisho meelaha dadka ay buuxaan إن أي كرحيان حيان يعني. الله ما بلغت إله أمد ببعدي موقال كان موقال قال كي كور هدينا لك لقاطو فردوس